dadka reer SSC intooda badan waxay qaateen iyaga iyo garaadadooda go'aan la xiriira inay gabi ahaanba isaga bixeen kamid ahaanshiyihii maamulka Puntland xubnihii ku matalayeen hadda wixii ka dambeeya aysan shaqo ku lahayn halkaasii go'aankaasi xasaasiyadiisa wata wuxuu ku soo beegmay wax ka yar 14 cisho oo doorashadu ay ka harsan tahay laakiin dad badan oo reer Puntland ayaa si adag arintan uga hadlay tilmaamayna in beesha dhul baxantay aysan wax abaal ah lahayn oo dadka reer Puntland ay u dagaalameen dhigoodan ay u daadiyeen abaalna ay uga dhigeen iyadoo doorasho loo diyaar garoobay inay xubnooda la baxaan hadaba go'aanadan maxaa ka dhalan kara waan dul istaagi doonaa hadii ay tahay markii ugu horeysay oo xidiga tube aad soo booqatay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa ahad taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha December sanadka 2023-ka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu kor marnay xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in siyaasiyiin badan ay si adag uga hadleen xiisadda ka soo cusboonaatay dhinaca siyaasadda Puntland iyo SSC kadib garaadada SSC oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood go'aanka ku gaaray 17-kii xildhibaan ee ay ku lahaayeen dhulka Puntland iyo madaxweyne ku xigeenkiiba in jagooyinkaasi ay ka tanaasuleen iyaguna ay yihiin maamul ka madax bannaan maamulka Puntland oo hore ay qayb uga ahaayeen haddaba go'aankan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo doorashooyinka loo diyaar garoobayo laguna tashanayo 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda dhinaca Puntland gabar ka mid a gabdhaha ka soo jeeda dhinaca Puntland ayaa si adag uga hadashay arrintan waxayna weerar culus ku qaaday beesha dhulbahante oo ay tilmaamtay inay yihiin kuwa aan mudneyn in abaal loo galo islamarkaana isimadooda ay danahooda gaarka eegteen balse dadka reer Puntland ee 400,000 ahayd ee doorashooyinka u soo baxay ee codadkooda tijaabiyey in la burburiyo hamigooda haddana iyagu ay ka baxaan ka mid ahaanshiyaha maamulka Puntland ay tahay arrin dhibaato xoogan ku leh waxay weerar culus ku qaaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Asad Diano waxaa sidoo kale weerar culus ay ku qaaday dad badan oo siyaasiyiin oo reer Puntland oo ay tilmaamtay in waxba aysan siyaasadda ka aqoonin hadda kadibna qofkii yiraahda reer Puntland ayaa siyaasad yaqaana lagu candhuufa siday hadalka u dhigtay soo dhawaada maalinkii uu taa maalin wanaagsan kee ma habeen taabe wanaagsan ciil aan kaa qoslin ciil ma maqlin jiray waxaa idin sheegayaa soomaaliya ma jeerteen siyaasi aniga ku dhaho afka kaga candhuuf ma jeerteen waa siyaasiyiin ninka ku dhaho afka tu kaga dheh maxaa ku leedahay dhe inmaayar waxaan idinku caddaynayaa bishii lasoo dhaafay adeer the early days of last month waa tay covid baclayaasha dhulbaanti garow imaanayeen iyo kuwa ayagii cabaayad weynihii ii shiraayeen lasoo saaraya go'aanka ahaa inuusan halkii inaysan doorasho qof iyo cod Puntland ka dhaceynin oo laisku qaqabsanayay wadanina warqadisna soo saaraya una hadlaya u dhahayay okay 66 ha lasoo xulo aniga waa ka tanaasule dadka waa u tanaasule ha lasoo xulo 400,000 oo qof codkoodii aa lagu dheele dani waa tuu ka tanaasulo dhahaye aniga waa ka tanaasulay 66 reeraha ha soo xulaan la dhahaye odayaasha ma jeerteen ee isimo isku sheega ah ka ayagii asoo lax qoyan idoolay qoyan roob xal dhan ku daaya aamood asagii cabaayadiisii maalinta dhan saas waa cabaayad xun yaa ka tuuran kari horta ma dhihi karo dhulbaantow annaga doorashada ayaa qof iyo codka waa laakiyey dadka ayagii codka maalinta dhan u taagnaa oruxda waa lagu qamaaree bal inika 17-keen xildhibaan haddeer meel saara af cad af gaali af muslun aynan ku imaano ma dhihi kara ma lahayn hal wiil oo fariid ah hal wiilkaas fariidsana oo beeldaaji ay dhahayeen suwaqroon halkiiba hadla weliba asagoo aad uga cabsanaya dadkaas waaweyn uu ka hor hadlayo oon hadli karin kiibaa fadhiyo boqor isku sheega garaasaa fadhiyey asagana isin isku sheega oo ka wada waaweyn oo u saddexaad u noqon karo ka wada hadlaya isagoo weli hadallada qaar aan dhihi karin laakiin xarada wejigiisa aa ka dareemayso iyo inuu diidan yahay waxay wadaan munaafaqada halkaasaa hadla wuxuu yiri dhulbahanta wadacda idinku imaano inta kale ma hadli karin doorashada Puntland waa January sideedeeda meeqa ka dhiman January maanta taariikh 28 anigu afrikan 24 u taa lix beriyaa ka dhiman
dulbaant inta aragtay suudeen maanta waa ayaga inta qol isku soo xireen go'aan soo gaare 3 bilood ka hor 4 bilood ka hor 2 bilood ka hor inta qolka isku soo xireen kali go'aankan ma gaari waay midhi waay ma jirteenoo anaga 17 ka xilwaan bari u nagaya hadaw بورش فاميلي عدو انا هين انك ملهين ريالتي مرك لغا الله بورش فاميلي عداود انا هين ملهين انا هرتيكي كاكا ليس انا ميقانا دارود نميقانا ديركا they only care what they can get from you just pocket كاغا وحو كجرو جيبكا لبانتين وشغيسين وجيبكا وحو كجرو لبا وحو كجعلي جيبكا وحو كجرو لبا they don't care وحاس عاو عدي هرقيس بريس لوشيغا كاني كوين كاسو آذيا لكن أنت تطبيع لواتن سنة الدولة هي كلية وحاجة ما ميل سارتت وحاجة كلية ما ميل سارتت انت سو مليون وقفة متشا داد كان سدح دقمين ليهن عدنا شنقو ولا الليضة سدح دقمين روائن لغو أخون صدو أو هبينك حالا هاي الريموت أنكسو عليك تحالي فرايدي أنا ما انت سردي كدي قوال أنا حالي ريموت حال هبينك الريموت كتيفي وكسو عليك لمتا إنه سن مامل لقنين لكن أدو مامل السنة تلواتي تدب السنة لسنة عد إيمانك هقول عنتو لكن أدي كاغ ميل صار كده ده وأنت أدو حقلتو تفحيد الهد كاغ ميل صار أفرتن إيه سكان حل إيمانه هاد دواك قال أنت أسكون صحيرين ورقت صوص صاريني حرق ما تقول هذا هاد كي أنا ما ديه كرتاه لكن أدي أفرتن إيه سكان حل إيمانه لقاعد تيجي أفرتن إيه سكان حل إيمانه دورن كران قبياته قبياته ما أنت قار ما على صاحبه وقت لما هيستو لو صاحبه أفرتن إيه سكان حل إيمانه أحمد دورن كرتو كلية مدينة ويسن ربان تو وحن سيني صادو على كل سارة كل سارة وحن نو كل سارة مدينة كرار بيت قصتنا كل قوام من هذا هو قد ما كنت بيا براي إذن كنت عادي بس ورح الكاسال لغن نولا دا دد وحاتين حرا هذا أنا مسكح الحر كهنا تين أنا هل كرين دد كيس أنا وهل كرين وراح نم تشان أنا قام عويسيا حرا نين إمام ذا نقص أبو حميشة أنا قاعد كاي وال لكرني أنا قاعد إن دانم حال لكرت ما بال لكرتاني naaga la wada qabaatiin goor may meerkani lagu xirtay ilaan kugu dhaari afartan xilan goor waxa mid kale waxa kaaga daran ba hada daraad ina diyaari uu hadlayay asoo aad mooda inuu taxsi taxsi hooyadii dhimatay makarafoonka ilin ilin habeenka dhan uu ooyaa bood dani meesha ka soo baxa dani aanu xusoo xulayaa guddiga doorashada isaga ay u codaydii xildhibaan asoo uu rabay aan sixinayaa waxaan maleysaa cunug yar oo youtuber oo dani hadalkiisa kali reaction ka bixin karo asaga micnihii nin raga weeyaane nin ragnimo intuu banaanka soo istaago bulshada kama gadi kara siyaasadiisa keliya waxay ka adag yihiin dani wuxuu dhaho inay reaction ka bixiyaan waxaas annaga ragno ah lagu leeyahay deer oo ragmatiin qashin baa tihiin makaan li weysan doorashadiin way dhintaalantay afartii isagaan xildhibaanka ma hadli kartaa dani haduu dhaho maanta xildhibaanaa la soo xulayaa oo matalaada dadkii lahaa tagsi bayerka lagu celinaya hartiga kale ima jarteen kale aan la siinaya shan bilood haa laygu daro kulli qori bay la soo istaagayaan laguma daraayo laguma daraayo dani laguma daraayo mana ka hadli karaa waxyaabaha kale ee munaafaqada ee ku hoos duugan ee dhantaalka budlaan keenaya ee munaafaqadeynta iyo statistic doorashada ka dhigayo kama hadli karaan keliya waxay ka hadli karaan dani wuxuu sheegay reaction ay ka bixinayaan بكوس إن الديار وح كلي أوردي وحيت هاي نين كان بعض البهان تايوسن حلقة كوسا ونقون الأسوء عثمان محمود نوما أقول عنا جوا حكى له بهدرك نوما أقول وح كله حقيقة شيء جينا نوما أقول عنا نوما أقول عثمان محمود كله وح دنيا دوس أنا قل حي أوكي إمباير كان إلا وينيو موكتي بقر برهان إن كو أدرك ويوسا وطا ديساس منافق ده بل عثمان محمود أقرس كفدي مو كامس ما كامس يكرم because dani hadduu soo noqdo ina diyaaraha uu meesha weynayo uu ogyah cisaan xamuud keligooda wax ku cuno annaga kale waxba kuma cunno waxaa ma haysana dhulka ugu weyn annaga haysana intee heystaan ay maxamed qardhadaas cisaan xamuud kale la degayid munaafaqada ma jirtay siyaasad ma yaqaan indhaha kaga cantuufa soomaalida kale ilaahay baana wadwata keliya ilaahay siiniyarka waa naga dhammaadeen faroola u dambeeyey faroolahaasa u dambeeyey faroolan magacaa laga dilay I wish inuu maanta faroolo inuu madaxweyne soo noqdo I wish ama wiilka faroolo inuu maxamed faroolo madaxweyne noo noqdo wallahi kaasaan kaga kalsoonaani ilaa munaafaqada maqaataan they are bro ma jirtaan they don't fucking care anybody else waana waxyaabaha ugu fiican weeye inuu qofka dadkiisa inuu fiiriyo oo dadkiisa rabitaankooda fiiriyo waxyaabaha ugu fiican weeye dabcan gabadhaas waxay ka soo jeedaa Puntland waxayna diidan tahay go'aankii ka soo baxay garaadada SSC ee ahaa in 17kii xildhibaan iyo madaxweyne ku xigeenkii ay kala baxeen Puntland dad badan oo ku raayay ayaa muqaalkan daawanay dad badan oo ka raayay duwan way daawan karaan qaybta commentiga xor ayaad u tihiin in fikirkaaga aad nagu la wadaagto waan kaga mahadcelinayaa daawashada muqaalkan